waxaa ka mid ah in dhammaan luqyada magaalada ku yaala iyo xaafadaha ee guryaha gebi ahaanba muddo 7 cisho ah lagu xidho iyadoona arrinta lagu dabaqayo nabadgelyada waxaana sidoo kale arrintani khuseysay hudheelada magaalada iyo guryaha kirada waana kuwan mas-uuliyiinta ugu horreeya xogayaha dowladda hoose iyo maayarka magaalada laascaanood iyo maayar kuxigeenka oo iyagu faahfaahin ka bixiyey haddaan qodobka koowaad isla taago waxaa dhammaan magaalada laascaanood ama bulshada weynta magaalada laascaanood ee laascaanood lagu wargelinaya qodobka koowaad in dhammaan wixii luuq ah ee u dhexeeya dhismayaasha guryaha ee ka jira xaafadaha magaalada laascaanood in dhammaantood luuq kasta la xiro muddo 7 cisho gudahooda 7 cisho wixii ka dambeeya ciddii aan luuq xirin luuqeedu uu furan yahay waxay noqonaysaa in tallaabo kale laga qaado oo waxa weeyaan dowladda markaa iyadoo ay taladeeda ay gaadho waxaanu 7 cisho u qabanaynaa bulshooyinka reer laascaanood qof kastaaba inuu ku xidho 7 cisho qofkii ku xidhi waaya dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo waxaanu magaalada u qaybinay 5 degmo waxaanu ku sii qaybinay 27 xaafadood 27 xaafadood waxaanu ka soo xulay 55 qof oo ka shaqayn doona hadday tahay dhinaca amniga hadday tahay horumarinta magaalada nagala shaqayn doona 55 qofna iyagana insha allah dhowaan baan hawl gelin doonaa marka koowaad waxaa qof kasta oo reer laascaanood aan doonaynaa inuu aamino oo ay qalbigiisa gasho inuu isagu laascaanood leeyahay laascaanood haddii nabadgelyadeedu hagaagtana ay isagu ay uu hagaagay hadday xumaatana isaga xumaatay marka qof kasta oo reer laascaanood uu taa aamino waxay u sahlaysaa inuu si turxaan la oo ula shaqeeyo cid kasta oo mas-uuliyadda saaran tahay marka aynu iskaashanno waxay inoo hagaagaya waxyaalo badan marka waxaan ku boorinayaa shacabka si aad iyo aad ah inay ula shaqeeyaan ciidamada amniga inay ula shaqeeyaan dowladda hoose inay ula shaqeeyaan dowladda dhexe inay ula shaqeeyaan maamulka gobolka inay aynu noqono tiim wax wada leh oo isku mid ah